subax wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada warkaasi oo dhan. Cali Ibraahim Cali Shamey oo ahaa xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta qaranka dhowaanna xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in uu maxkamad la koriyay wasiirka. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim warsoosaareena saake ayaa la diyaara. Dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday Cali Ibraahim Shamey sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo horusocod. Waxaa warbaahinta kulmiye ay heshay warqad uu Cali Shamey xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka. Cali ayaa xubinnimada guddiga ka sokow sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka waxa uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraan degay amarkaagii heer wasiir kuna taariikhaysan 25kii bishii May sanadka 2019 aad ku dhawaaqday in laga qaaday xilkii aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka. Waxaan kale oo fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciga ah oo aan la sameeyo golo sharciyaqaana ah, ayuu warqadda uu wasiirka ugu jawaabay Cali ku yiraahday, waxaana uu raaciyey: haddaba wasiir, sababaha hoos ku yaal dartood waxay warqaddani ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi awgeed, go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu samaysay malahan wax raad sharci ah. Sidoo kale waxa uu warqadda ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa isagoona qaybta dambe ee warqaddiisa ku yiraahday. Waxaan arrintan u bandhigayaa xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka iyo guddiga baarlamaanka ay arrintani qusayso. Waxaanan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah maadaama lagu xadgudbay si qaldanna loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017, ayuu sidoo kale ku yiraahday warqaddiisa Cali Shamey oo ahaa xubin ka mid ah guddiga isgaarsiinta qaranka, isla markaana warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimada ka qaaday sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo horusocod. Dadka arrintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka, taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diidaysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed, balse guddiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay guddi madax bannaan. Waa maasantahay Cabdiqani. Midowga Afrika ayaa guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka qaranka oo la filay in ay dalka ka dhacaan horaanta sanadka 2020. Yunis Duran Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisca Madeira. Gudoomiyaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac u dhexeysa howlgallada sida wadajirka ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee shabaab looga xoreynayay deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxay ka wada hadleen Madeira iyo Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan sharciga doorashooyinka qaranka horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisca Madeira ayaa gudoomiye Mursal la wadaagay howlgallada ay wadaan ciidanka AMISOM, waxyaabahay u baahan yihiin ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka lagu jiray shabaab. Waxaan qiriyaa in ciidanka AMISOM ay dadaal ku bixinayaan xasilinta iyo nabadeynta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidii al-shabaab looga guuleysan lahaa. Golaha shacabku wuxuu diyaar idinkugu yahay inuu garab istaago shaqooyinka adag ee aad san, ayuu yiri Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ilgaara ku haysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu wado inay dhacaan sanadka 2020. Dalka Soomaaliya ayaa 2020 waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah dhammaan dalka siday sheegeen mas-uuliyiinta sare ee dalka. Sidoo kale kulanka dhexmaray Madeere iyo Maxamed Mursal ayaa sidoo kale ku soo aadiyay iyadoo maalmihii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay wadeen gobollada dalka qaar howlgallo shabaab looga saarayo deegaanada ay dalka ka joogaan. Kulanka dhexmaray labadan mas-uul waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo mas-uuliyiin kale. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa safar degdeg ah xalay waxa uu ku gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdigan uu hoggaaminayo
ayaa safarkan degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin waxay ku tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi madaxweyne ku xigeenka wafdigiisa ayaa ka hor inta aysan tagin Boosaaso waxay waqti kooban ay ku hakadeen degmada Carmo ee gobolka Bari halkaas oo ay kala kulmeen mas'uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka waxana ay kala hadleen xaaladaha deegaanka oo ay ku horeyso arrimaha amniga xilligan madaxtooyada magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya kulamo ay wajahayaan madaxweyne ku xigeenka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ay ku sugan gobolka Bari Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland General Muhiyiddin Ahmed Muuse halkaasii oo ay ka wadeen howlo amniga lagu xaqiijinayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland ayaa markii uu tagay magaalada Boosaaso sidan warbaahinta u sheegay safarkayguna wareejadkayguna wuxuu ahaa safar gaaban oo shaqo oo nasiib wanaag ama nasiib xumo ku baagmay goor habeenimo ah anigu soo maray degmooyin kale oo bariga ka kooban iyo Karkaarba marka haddii sida uu gudoomiyuhu idin sheegay ama wasiirku idin sheegay waqti yar baan joogi doonaa hadii la yiri waana ka xumahay inaan Boosaaso oo magaalooyinka caasimadda dhaqaalaha ama magaalooyinka ugu badnaa saaxiib aan saaxiib kala ahaa oo muddo badan aan kana shaqeynay joogayna aana filayo dadka reer Boosaaso ama reer Bariba booqashada Axmed Karaash ee gudaha Boosaaso ayaa ku soo beegmaysa iyadoo cutubiye ka tirsan ciidamada daraweeshta maamulka Puntland ay soo faarujiyeen deegaanka Afur oo 90 km u jira magaalada Boosaaso waxana halkaasii la wareegay oo ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab Odayaal dhaqan ayaa waawaan ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waawaantaas oo ay doonayaan inay xal ugu helaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo dhawaantan madaxweynuhu xilka qaadis ku sameeyay iyadoona dhanka kale lagu wado in dibadbaxay ay halkaas ay ka dhacaan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobay waxa weli taagan xiisadda xilka qaadista ee u dhaxaysa madaxda maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maamulka hore xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed isla markaana ka biyeeyay xilka qaadista lagu sameeyay wararka saaka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaas odayaasha dhaqanka ay ka wadaan waanwaan lagu xalinayo xiisadda haatan taagan isla markaana labada dhinac ay xiisadda ay u dhaxayso lagu qanciyo in xaaladda ay qaboojiyaan Yuusuf Dabageed oo ah gudoomiyaha maamulka hore xilka gudoomiyaha ee gobolka Hiiraan laga qaaday ayaa lagu sheegay isaga iyo xubnaha la shaqeynayay iyo ka qaar ay wadaan abaabul dibad wax weyn ee lagu soo horjeedo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle kaas oo dhici doona saacado kooban oo kadib gudoomiyaha cusub ee xilka gobolka Hiiraan loo soo magacaabay ayaa isna lagu sheegay isaga iyo saraakiil uu gaaminayo ay ku sugan yihiin xerada lama galay halkaas oo kula joogo ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne ku sugan maamulka cusub ayaa lagu tilmaamay inay doonayaan inay la wareegaan maamulka kadib markii la xaliyo ciisada haatan taagan uuna ku qanco gudoomiyaha xilka laga qaaday inuu wareejiyo hayeeshe mar uu shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne Yuusuf Dabageed ayaa shaaca ka qaaday inuu isaguyo amarka dawladda dhexe ay ku aadan inuu xilka wareejiyo ama uu sii shaqeeyo isagoona markii dambe eedan kulan u jeediyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa shirar degdeg ah iyo mid gaar ahba ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya Axmed Ducaale Geela Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa xalay waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud ku qabtay shir iyo kulamo degdeg ah kuwaas oo la qaatay shacabka iyo askartaba kulamada uu la qaatay shacabka ayaa qaar waxa uu la yeeshay dhalinyarada deegaanka isaga oo kala hadlay sidii ay maamulka ula shaqeyn lahaayeen sidoo kale xubno ka agdhow madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in uu Xaaf kulan la qaatay xubno ka mid ah odayaasha kalena hadlay sidii uu u heli lahaa taageero xilli uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu geesta kale isugu yeeray dhammaan saraakiisha sare ee ciidanka maamulka Galmudug madaxweynaha ayaa faray in saraakiisha sare ee ciidamada Galmudug in ay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa isla xay la qaatay kulan degdeg ah qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Galmudug waxa uuna kulanku ahaa mid albaabada u xiran lama oga waxa ay ka wada hadleen saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne Xaaf
iyo sababaha uu ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in culaysyo siyaasadeed oo jira ogeed inuusan u tegin magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho muddo sanad ah, balse dhowaan ayay ahayd markii uu ugu baaqay Xaaf madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka inay ugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb shirar ay ugu wada tashanayaan xaaladda dalka, inkastoo aysan weli ka hadlin madaxda dowlad goboleedyada arrinkaas. Hay-adda Naafada Qaranka ayaa dalbatay in si degdeg ah loo dhiso hay-addaasi xilli baarlamaanka uu meel mariyey madaxweynuhuna uu seexay. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan eegaya. Waxaa isoo taraya cabashada ay xubnaha ka tirsan Naafada Qaranka Soomaaliyeed ka qabaan sababta loo dhisi lahaa hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo xeerkii lagu dhisi lahaa hore u soo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ansixiyeen golayaasha baarlamaanka uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Abdullah Xasan oo ah xubin ka tirsan Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo la hadlay kulmiye ayaa eedeen u jeediyay dowladda Soomaaliya isla markaana ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed si uu qabato baahiyaha ay qabaan Naafada Soomaaliyeed. January lagu wareejiyay gacanta wasiirada xuquuqul insaanka, taasoo loo idmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan la u soo dhisto hay-ad dadka naafada ay leeyihiin xidhnaha shantaan ay soo magacaawdo iyadoo wadatashi lala sameynayo dadka naafada. Waan gartay dadka naafada qaar ayaa la wadatashi lala sameeyey, qaarna maba aysan aragbo oo u suuroobi weysa ama hadaladoodaba lama daneynaynin. Intii u tagtayna waxyaabihii ay talada ku bixiyeen lama qaadanin. Shaqada meesha taalana waa shan qof oo sidii loo magacaabi lahaa, oo waana howl ku filan hal isbuuc in la qabto. Hawshaas ayaa waxay gaartay bishii lixaad inay socoto, January ilaa iyo June. Marka dadka naafada waxay daneynayaan inay ogaadaan sababta keentay in hay-addii la sharciyeeyey aanan weli la dhisin. Cabashadan ay qabaan Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa imaanaysa iyadoo muddo lix bilood ay ka soo wareegtay ansixintii ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xeerka dhismaha hay-adda Naafada Qaranka. Dhowaan ayaa sidoo kale ahayd markii xubno naafada ka mid ah ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in qurbajoog laga dhigo madaxda hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.